بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم من مركز سعود دنيا دعالي لك جوكتان ومركلة يبرنامج شدي أتكالي سعودين أيرو تي في وبرنامج قارة مانتا ونكو فاقدي دونو أرمي الدورة برنامج كينا مانتا وحي نكا قهل دونا ومحي ديمقراط يدا محانسا كفا حنسلنا هدين ونهاي برشادة سوماليا أرمي هاسي أيا نقادا ديك دونا لور قضب أو مهيمة برنامج كا وحا يقوم مرتيا أقوية هنسرة وكميدا أقوية لدى سوماليا فدقي شنو يهي دالك جندا قارة هان ترونتو مدن دكتور عبد العزيز محمد تكر وان ان بدن هورنا هلكان ان كوور سنه ارما سياسه دغيسكا افريكا ايا مانتي نوغ مرتيا مدن كسولو مركو ودا ايرو تي في اما سنت فيصل ودوه وهغاك سي انو غدو غلنا برنامج كينا ددكا سومااليين تبد مركا اي ديموقراطيه دمقلان سيابو بدن اما ميلو بدن ايو نيبو اولا كعان دبدن بل وحن اسكو دينا مانتا اينينو بل لفا غورنو اصليا هلكا اي كسو ففتي اما هلكا اي كاتيميد qaabkay nagu soo gaadhay iyo waxa inagu aanu ka fahansanahay iyo gaar ahaan dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliyeed ma la falgali karaan dimuqraadiyadda caalamka ka jira waa arrimaha aanu ka hadlayno ku soo dhawaa marka koobaad waa maxay dimuqraadiyad dhuhr wanaagsan Faisal mowduuca noo furto waa mowduuc aad u ballaaran oo aan jeclaan lahaa in waqti dheer aan u helo laakiin maadaama barnaamijku kooban yahay wasoo koobaya qofkii danaynayna waxa haboon inuu waxyaabo qaarkood uu diiwaan kareysto oo markaas uu sii baaro waxay weydiisaa dimuqraadiyadda iyo sida ay tahay asalkeeda waxa weeye horta dimuqraadiyadda adduunka maanta ka jirta waa mid kaliya waa waxa la yiraahdo western liberal democracy oo wadamada reer galbeedku iyagu isu samaysteen ayna rabaan dunida inta kale inay huwiyaan dimuqraadiyaddaasi iyagu ma lahayn oo xataa magaca Demos iyo Krati wuxuu ahaa magac Greek ah oo ay dadkii joogay magaalada Athens ay sameeyeen laakiin u shaqeyn waayay Demos oo ah dad iyo Krati oo ah rule buu ahaa horta magacu laakiin wadamada reer galbeedku iyagu waxay soo qaateen qarnigii 16aad waxayna u soo qaateen hal sabab kaliya waxay dadka u sheegayaan waa been waxay u soo qaateen hal sabab sababta ay soo qaateen waxay ahayd inay kula diriraan kaniisada oo dhibaato weyn ku haysa dadka ku noolaa Yurubta meesha wadamada hadda aad joogta oo kale waxa keenay dadku inay qaxaan oo baahi u dhintaan oo lis gumaysto oo lis adoonsado oo ay sideenoo kale badaha ugu dhamaadaan inta badan waxay ahayd dulmi ay kaniisadu ku haysay marka se ay ula diriraan baa raggii falsafada bartay oo noolaa qarnigii 16aad sida ninkii la oran jiray Copernicus oo kale uu keenay fikradda in la qaato democracy waxayna u sameysteen afar tiir oo muhiim ah arrinkaas waa arrinka ugu muhiimsan oo aan rabo haddii aan barnaamijkan ka sheego maxaa yeelay qof alla qof kasto oo aan tiirarkaas aan sheegi doono aan aaminsanayn ma sheegan karo magaca democracy haddaa aaminsantahay sheego haddaadan aaminsanayn magac kale la bax afarta tiirna waxa weeye tiirka koowaad oo ah cilmaaniyadda secularism cilmaaniyadduna waxa weeye iyadoo kooban in la kala saaro diinta iyo dowladnimada ogowna waxay arrintaas ka wadeen inay kaniisadda meel iska saaraan boqol sano ku qaadatay inay shacabkooda ka dhaadhiciyaan arrintaa maxaa keenay inay boqol sano qaadato sababtoo kaniisadda diriraysay oo hawshooda lasoo faragashtay boqol sano kadib waxay gaareen marxalad labaad oo ay yiraahdeen waa marka arrinkaas secularismka ah waa arrin halisa maxaa yeelay waxay kasoo horjeedaa mucaqadaadkeena aan aaminsanahay islaamka sababtii uga soo horjeedana waxa weeye haddii in laga saaro kaniisadda ama in la yiraahdo masaajidka soo faragashan umuuraha dadka iyadu wax saasoo dhiba ma leh laakiin mushkiladda ay secularismka wadataa waxay tahay waxay leedahay wax alla wax kasta oo lagu sheego siday tahay uma qaadan kartid waxay u baahan tahay inaad caqligaaga u celiso adduunkaana ma jirto wax la yiraahdo absolute fact ama xaqiiqa mutlaqa marka taa hadaan qaadano anagu waxaan leenahay absolute facts badan waanan hore u arag matalan anagu ma arag nolosha aakhiro ma arag janno iyo naar laakiin diinteena noo sheegtay secularismka waxay leedahay arrin kastoo lagu sheego waa qaada dhigi karta marka taa ma qaadan karno tiirka labaadna ay samaysteen waa tiir wanaagsan oo aan ka qaadan karo oo ah in xukun qof la wakiisho lacag badan oo mishahar la siiyo lagunana ballamo inuu dadka u shaqeeyo hadduu shaqeyn waayo ina shaqada laga qaado taa wax dhiba ma leh qodob wax weeye tallaabo labaad oo ay sameeyeen ama tiir labaad oo aan ka qaadan karo tiirka saddexaad ay sameeyeen
وحو حرير ليه كان هوري سيكولاريزم وحا سميين فلسفيو كلا سيدا ديكارتو كلا مدول بنا اغو بقول سنة كو قادن يسي إني قاران كان وحو ليه عقلي وحكا سرية مال عقلي محاكا سرية عقلي كليا وهذا بحد يوصل عقلي أركي كريم وحان معناها ما آمين أي ميا ما آمين يسي تاوا قطب اللباد أو كهري مانا أي دين تينا إي معتقد كينا مدو قدام بيسنا وحا وي مد أي سمين قرن يسقالي طبنات أو بروفيسور رادي وكملها جون لوك أو كلا أسميه أو أه نظام كا هدا ماشي أجوكتات كو أركتو أو أه ليبراليزم كا ليبراليزم كو حوي فردية وغمضن بالشدة إنت هذا كلام فردية وغمهم سل فردون وحر وحو دون سمين كرا هذا فرد إنه مهم هذا وحده مال فرد إنه فكر كرا وح اللي فكره وأوذا أجنهي مع هذا وح الله وح كستو إنوفيشن وأدون كان كجرا وح سمي فرد حين ده ما سمين لكن دي أتر هذا فرد حر وحو دون سمين كرا وحو كحد جد باي حر يدك اللي هي مركا إسكو صو الضوء وأفر تاتير هذا أفر تاتير من سنة هاي ما قعاش شغو هذا الأفر تاتير من سنين ديمقراطية نوع كلا لبح أو أهتي دمبلوق أما تي درج قد لي أما ما قاعد دون توبه هو يهان إذا الديمقراطية ده ولي دول تاجن نهي ضد بدن وحي أمين سيني هند الديمقراطية ده إنه تاي هلك أقومي يمسن برشو كل نولان كرتو تذكر اسم حد سيد وركتها أوفيس وده ما ده هالقلبات كو وكل يبانين ديمقراطية ده سببته وحوا هالشارع توشين oo iyaga la eg boqolkiyo boqol sidee ay u toosheen sababta ku kalifteen oo ku sheegay waxay ahayd inay kaniisada kula diriraan laakiin afarta tiir marka ay sameysteen wax walba wadamadooda ma hagaageen waa been haday yiraahdaan waa hagaageen ee waxa dhacday tooradii ingiriiska waxa dhacday tooradii faransiiska waxa la dagaalamay burjuwaasiyinta waxay sameysteen dastuur waxay sameysteen qawaaniin waxa dagaal muddo dheer lagu jiray in dadka laga dhaadhiciyo in ay shaqadii beeraha intay ka tagaan shaqada warshadeynta ay galaan sida qofka economically uu dhaqaale ahaan u dhismo markii ay waxaaso idil dhameystireen weeye markii dawladaha hadda arkaysan ay sameysteen markii doorashooyinka hadda arkaysan ay sameysteen hadda doorashooyinka ma hadhu baan ka hadli doonaa waxay ku qaadatay dhowr boqol sano in ay doorasho xor ah oo xalaal ah sameystaan waxyaabaha immoralka ay sameynayaan waxa kamida waxaasay og yihiin inay lix boqol todoba boqol oo sano ku qaadatay ayaa waxay rabaan dadka intay ula tagaan inay yiraahdaan sida keliya ay ku liibaani kartaan oo annagoo kale ku noqon kartaan waxa way dimuqraadiyadeena qaadatana waa been cadaana waana immoral waayahay qodobkan hore si aan u soo gunaanadno dabcan waqtiga maanta la joogo ama sabankan wadamada reer galbeedka ee maanta sheegtay inay adduunyadu iyagu maamulaan waxaad moodaa dhulalkooga marka la joogo ina dimuqraadiyada iyaga u shaqeysay oo shuruucdi iyo kala dambeynti iyo ay u shaqeynayso laakiin marka ay doonayaan in Afrika ay kala hadlaan iyo dunida saddexaad waxaad moodaa inay qaab kale oo la jiifiyana banana inay ola dhaqmaan dadka Afrika ama qaaradaha ka yani qaaradaha dunida saddexaad ma la oran karaa dimuqraadiyadooda waxay leedahay laba wajiilayn oo dadkoogana si fiican oo qurux badan ayay u barbaariyaan halka ay dunida saddexaad la doonayaan inay waligood nolosha noocaan ku jiraan waxa weey inta aad sheegto dhan waa jirtaa laakiin mid kaliya kugu daro xataa wadamadooda gudaheeda in waxa kaliya oo kala reebay waxa weey xogaa yar oo qawaaniin la sameeyay laakiin markasta midabta koorka iyo dulmiga iyo dawlad wax qarinaysa waa jirtaa sida dawladaha saddexaad ma aha waxa weey raggi falsafada bartay oo soo diriray oo wadamada reer galbeedka gaarsiiyay meesha maanta ay joogaan waan ku soo sheegay Copernicus, Descartes, John Lewis, John Locke, Pagasito waxyaabaha ay aaminsanaayeen hadda diriraan kaniisada laakiin waxay aaminsanaayeen waxa way in cadaalad la sameeyo horumar la sameeyo in loo naxariisto maxay la dhibaatadaas iyaga arkay dadka hadda Europe ka dadka jooga Mareykanka waqooyiga iyo Koonfurta iyo Australia waagaasay qaxeen waxayna ka qaxeen dulmi laakiin dawladahii markay imaadeen wax alla wax kasto ay ragaasu sameeyeen waa la gees maray waxana bilaawday fatradii ahayd in mataqaana in dadka la kala iibsado waxa bilaabay waxa ku xigtay waqtigii isticmaalka waxana hadda lagu jira isticmaal nooc kale ah oo ah isticmaal in dadka dawladaha mar walba aan talada saxda la siin waxana ugu horeysa midan doorashooyinka kale
way ogyihiin in isan doorasho xor ah oo xalaal ah ee wadan kaliya oo saddexaad aysan ka dhici karin oo aysan dadku ku liibaani karin maxay yahay shuruudihii waa sheegi doonaa waa maqan yihiin haddana saasoo tahay haddana saasoo tahay waxay ku leeyihiin waxaan kuu soo diraynaa guddi ka kooban 60 qof oo kormeeryaala oo eegi doona doorashooyinka hadda waa ogyihiin waxaanu inay tahay khalad maxaa yeelay waa soo mareen laakiin ma rabaan inay sheegaan marka waa ka lixdeen khadkii wanaagsanaa oo raggii falsafada bartay ee waddamadooda u sameeyeen ay ku liibaaneen waxayna kula dhaqmaan saa sheegtay waa adduunka laba wajireen wayahay aynu u imaano xagga iyo degal soomaali ama dhulkeeni aanu tagno dadka soomaaliyeed kadib burburkii dowladdii ballaarneed ee waddanka ka talinaysay waxaa dhacay qasaawo salal iyo sadbursi qabiil iyo kala boob iyo baaxadeg iyo barakicin iyo ilaa maalinka maanta runtii adeyd moodaa in meelaha qaar la xaquuqayo halka meelo qaar nabdoona ee hadda nabaddii aad moodidba iyada lafteeda inuu dab ka ololayo markaad u timaado soomaalida habdhaqanka iyo fakarka qofka soomaaliga ah iyo dimuqraadiyadda nalagu soo cucuub nalagu soo tuuray oo weliba nalagu cucuubayo oo weliba lacagta nalagu siinayo sidee isula falgeli karaan u fiirso waa soo sheegay marka ugu horreysa dimuqraadiyadda keliya oo adduunka ka jirta waa middan liberaalka ah oo ay waddamada reer galbeedka aaminsan yihiin midda kale oo dadku aysan ogeyn qaarkii waxa weeye nidaamka keliya oo adduunka jira oo lagu liibaanay dimuqraadiyad maaha waxaa jira dowlado badan oo adduunka horumaray oo aan dimuqraati ahayn ruushku dimuqraati maaha shiinuhu dimuqraati maaha waddamada khaliijka oo dhan dimuqraati maaha jabaan xataa dimuqraadiyaddaas ayti kama jirto monarki waxa la yidhahdo boqortooyaa ka jirta marka waddamada saddexaad haddee waa waddamo lasoo gumaystay waa waddamo dhaqaale ahaan aad loo cabiriyo marka wax walba waxaa looga dhigi karaa inay tahay khalaaskii ay ku badbaadi lahaayeen beenta ugu weyn oo waddamada reer galbeedka ay waddamada saddexaad oon ka midna annaga soomaaliya ay u sheegayaan waxa weeye waxay leeyihiin haddaad dimuqraadiyaddan aan annagu idiin wadno aad qaadataan waxaad gaaraysaan doorashooyin haddaad doorashooyin gaartaanna waxay noqonayaan kuweenoo kale kuweenoo kale hadday noqdaanna waxaa dhacaysa cadaalad iyo horumar waxaasi waa false waa been mana dhacayso daliilna maxaa waa hadda soomaaliya aan soo qaadano dimuqraadiyad weligeed soomaalidu waxay leeyin waxaan ahayn dad dimuqraati ah 1960 ilaa iyo maalinkan maanta maantaan xisaabinayay marka aan isu diyaarinayay shirkan waxaan qiyaasayaa dowladda dhexe ilaa iyo 12 doorasho inay ka dhacday dowlad goboleedyada waxaa laga yaabaa labada gobol oo hadda maantay nasiib darro ay dhibaatadu haysato oo somalilan iyo puntland mid walba waxaa ka dhacday 3-4 doorasho mid keliya oo doorashooyinkaasa oo dhacay oo noloshii dadka bedela ma jiraa waa maya mid keliya oo doorashooyinkaasoo intuu dhacay dadku ay yidhaahdeen wallaahi doorashadani waa ka nidaam fiican tahay ama waa ka masuq yar tahay tii hore ma jirtaa waa maya mid waliba midda kale waa ka xun tahay sababto oo waxa weeye faysalow oo aysan waddamada reer galbeedka dadka aysan barayn aysan u sheegeyn waxaan u leeyahay waa immoral waxa weeye way og yihiin doorashooyinku waxay u baahan yihiin 3 shardi oo asaasi ah 3 shardina waxay ka maqan yihiin waddamada saddexaad oo idil oy ka mid tahay soomaaliya maxay yihiin 3 shardi kow qofka doorashada galaya oo qof dooranaya waa inuu yahay qof muqdira oo xora oo noloshiisu ay sugan tahay oo si miyirle wax u dooran kara dhaqaale ahaan isku filan sababta hadduusan dhaqaale ahaan qofka isku filayn si miyirle waxuma dooran karo haddii uusan dhaqaale ahaan isku filaynna inta tartamaysa qofka ugu xun qof aan ahayn ma dooran doona maxaa yeele qofkaasaa abbaaraya oo ka faa'iidaysanaya dhibkiisa waa qodobka koowaad taa waa maqan yahay keligeen maaha waddamada idil oo adduunka soo koraya qodobka labaad waxa weeye qofka xataa isagoo dhaqaale ahaan isku filan oo laga yaabay inuu yahay qof shaqaysta oo si miyirle waxu dooranayo haddii weli ay kalsooni xuma hayso oo uu ka baqaayo haddii uu faysal doorto ama cali doorto ama yuusuf doorto amaa lagu takooraa amaa qabiilkaaga ku nacaan amaa dana aa heli jirtay aa weysaa amaa lagu haddayba taa jirto ama cabsi ay jirto inuu shaqo waayo ama cabsi ay jirto ah in naftiis ay wax soo gaarto si miyirle wax uma dooran karo taana waxay ka jirtaa soomaaliya iyo waddamada saddexaad oo idil midda ugu dambeysa saddexaada waxay tahay oo shuruudaha doorashooyinka ka mid a waxa weeye waa inay jiraan sharci doorashooyinka khuseeya oo qoran
أو تابقلي كرا شرع القرآن كليه كفاية ما تابقلي كرا شرع إغاسنا وحو قصية دورشة كهر دورشة إنت اللي قجره إيه دورشة كدب هدانو شرع إغاسو سنجرين يا قولي سنة وحا قولي سنة إنت ترتميسا كان أقول نعب شرعي ما هي الكاواية قانا دول دولي اللذا هدو نقف كاسا من نقن دو نقف لقا قادون مارك يدسكو صوبة الدوم صدح داس شردي يوروبيانكا إيه ودمالا ويسترينكا وي يقانا وي صومرين وين حليين لكن كو مشي يقعين هذا ربان إنا تفهمتو أو أدقرتو أنقنا وانقا مقين ساد رادير مسؤول كستو إيه ماذا ددكو وحي أحيسان كي كهري صوت وح كلام ما حايل قفك عصبه يماذ وحو جي سنة يا وح كبدا كي كوري وحان كو كلفاية حايل عصبه أجيه الشرع ترك صوب حي وحو كلو أجيه هاي إنا ودنا كانوا الشرع كجر وح لحساب تماعي نسجل ويا هاي أن واحد ترتاح رنتي أن دورشة دي حد وجودا بس جود الصومالية ما دخل ما أنت جوتي كصوب حن وح لو بحي دورشة دي حلاشة طبعا dadku intooda badan ereyga doorasho afka way ka kala maagaan ama way ka dhowraan waxa yiraahdaan Soomaaliya wax ka dhacdo xulasho waxa dhacay fadhayxooyin aad u waaweyn yani dad iswato oo ehel soo wiil iyo aabihi iyo gabar iyo habrarteed iyo ayaa ayuu arkaynay oo abtiga baan ugu talaasulay iyo walaalkii baan u daayay wax noocaas ah Soomaalidan waxa tiraada qori ninjib iyo qajafti kama naxo dad badan oo Soomaaliyeed doorashadii ama xulashadii noocaas ahayd ayaa haddana waxay ka naawilayaan إن أي برواقع يا برارة وكنتو. سيرس وقبلنا يا لرتاسي. وليجد مدعيسه. أرتمك هو رئيس مك هو رئيس أي مصغما سوق دعامة وكوش هاي. دور يتمان دورشة دولة دحاء يو. إنت عصو دورشة أو سومالن يبنتلان واصل هالسكوميد بهاي. بدول بشرع ولا جبناي. ولي بدورشة وحجري جري. ودعي ضد كوبنتين. وضد لوكحي. ما هكلي ينقفك صباحي. وحوي wax alla wixii ku bilaawda xumaan wixii ku dhamaadaan xumaan laga ma yaabo xumaan ku bilaawda inay wanaag ku dhamaato dadku waan yid wanaagsan yihiin waxayna mar walba ka dhaw sugaayaan in ilaahay inuu si uu wax u yeelo laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay waxa la gees maraya xaqiiqda dhabta ah jirta mas'aladda jirta waxay tahay sideeda banaanba doorashada inta la doono waa la qaban karaa faysalo waa lagu celin karaa ana haddii waa la yaaba marka aan arko dad isku haya iyo kuwa u kala safanaya doorashooyinka hadda muranka uu ka taagan yahay oo ka jira Soomaaliland ama mid la mid ka ho ka taagan Puntland mas'aladu jirtaa waxay tahay marba haduusan sharciga jirin qaanuunka jirin qofku wax dooranayaan uu yahay qof aan isku kalsooneyn oo cabsi hayso dhaqaale ahaan aan mustakafi ahayn waxa uu dooran karo haddii qofka noocaas oo kale lagu jujubo inuu doorasho sameeyo haddii wuxuu sameynayaa waxa uu xilibaan walba sameeyo oo ah inuu qaato daalush anu ma aha macnaheeda inaan leeyahay in daalush la qaato waa sax laakiin waa garan kara waxa ku qasbay xilibaankan inuu daalush la qaato qof intuu u noola aan shaqeyn faysalo waligii aan shaqeyn wax shaqo ama waxba loo dirsan waligii intuu noola oo shaqada ugu horeysa uu noqonayo xilibaan ogna afar sano kadib cid la hadlaysa cid wuxuu dirsanaysa aysan jirin qofkaas kalsooni isku ma qabo wuxuu ka waabanayaa ma jirto waana soo arkay indhahaygan soo saaray Puntland rag sheeganaya xilibaano oo dhar shulshul ah oo jeebab leh tashay kitaabka Qur'aankana jeebka kale ku sita oo lacag ka qaadanaya qof kasta hadda wuxun wax diiniyan aad u xun laakiin waa la garan karaa wax ku qasbay haddaba waxa weeye lagama dhowr sugaayo jawaabta su'aashaada wuxuu maan ku bilaawday inay wanaag ku dhamaadaan mana aha markii ugu horeysay hadii 100 mar oo san ila yoomadiin hadii lagu celiyana waligeed xaalkeen sidaan u ahanaya ilaa la gaaray nidaam kale oo fiican oo la sameyn karo wayahay si aynu marka bal mahsuulka u soo galoorino imika deegaano nabdoona gaar ahaan gobolada waqooyi ama Soomaaliland iyo Puntland baryahan xaalada adag ba ka aloosan halka Soomaaliland ee dagaalaba ka bilowday inuu de runtii dagaalada waaweyn ay socdaan Puntland lafteeda waa la saxayaa marka koowaad maxaa ka dhaxeeya arrimahan xageysa salka ku hayaan walaal wakuuso koobaya anuu meheni wax maldaha oo qariya waxa ay salka ku hayaan hal arina arin labaad ma jirto aniga helaya dadamiska aduun ma helaysid
أنت سهيستي ومركيجا وحكرة أميشان جرما دتك أكرة صفنايا كوحها إسكوها يبنتلان أما أكرة صفنايا كوحها هذا إسكوها يسوماليلان وحن ليه ميد إيدين رون ملك ميد إيدين رون هواي راتي مجرتون مرول بس أوجين سيدو هابا هانيسان أنت حالك أسيدان وياهي وحكرة إسكو ما هي ولا إسكو ما هي الشرعي إسكو ما هي وناد إسكو ما هي أنا وحن قبنا هي إسكو ما هي برنامج إسكو ما هي ايديولوجي إسكو ما هي وحال إسكو هي أنا جا قاضنا هي إيه أنا جا قاضنا هي أنا لقمة دان له إيه أنا لقمة دان له قلوا البقو أرنت أسرادين يسنو هي أكتهي إن دت كانوا أيضا نظام كي شرعي قبل السعم إن دت كان هموم تودا إيه صارنت هاي إيه دنا هذا معلومات أو أيضا وحن إسكو جيدين وحين أقولهم وح شرعية وكذب إيمانا هي والله حساب تماي إني سنجر محيري إلا يكون يسهل بقول إيه لحنكي قف الله قف كستو الصوماليا وحبيئي وحب الله مرة عن محيي عبسيها وكون جرتا ودنا شرعي إيه نظام إيه دساتير إيه محكمة صرع إيه وح وح كلا صاري كلا تابت جري كلا أن لحين هدي ضدك ليره هذا واحد آلي سندورشو معناه هذا واحد وي خلطكو هسي صعدو dadku haasiisina ma hada ka taagan Soomaaliland dadku ku nool burcay iyo hargeysa iyo magaalooyinka kale iyo barbare iyo walaalaha oo isjeclaa waxaan wax maslaxad ugu jirin oo la og yahay natiijada in xuntay ayay ku dagaalamayeen saa sheegtay ama isku nacayaan saas leey ku jooga Puntland waa khald waxaan haboon in nidaamkii ka jiray Soomaaliya waxaan u jeedaa Soomaaliland iyo Puntland suu iyo sagaashan iyo labadii إلا إسراشن يشانتي وإلا إسراشن يسديدي وبنتلان سوماليلان إسراشن يكوي إلا إيشرك برعي بورما إنت صندعي كور نظام كاسو إنت بلوغو النقضة وداد كانو مقارن ولي بطم لاين كواكا داد كانو ولي مقارن وقتي وقفكو وحضوران كرو هدي تالو جوجوغنا نتيجة لغا دحلاي ومدها هدى كتاقن بورها سيتكويا لو قوي قلبات إيو وحكتها عن مانت جروي مقالك. إن وياه إن لنا عبتنا عندنا وقعنو ضد بدن مدحون سعيد عبد الله الدلي وحياة مسيين إل وقبت الدور شوين مركز لقى ثي وصدح ديجان مركز لقى يمادو ضد بدن وقالوا حليهن دور شوين كس وجدوين بالقى لها مركز قد بدي هدو قدام بس وجدي وشيء جنوري إن لو دريرو دون الدور شو iyo arrin kale oo waxa jirta runtii oo sidoo kale dad badan ka falceliyeen oo ahayd SSC khatuma marka ay gaheeraan oo maamulka uga dhistaan Puntland ha ku soo biiraan arrimaha marka isu geysa halka maxaa kaga soo baxay horta madaxweyne Saciid anigu waan inaan si fiican u aqaan ehelna Allah waxaan la jeclahay khayr iyo guul لكن فكرة ديدو وكدو وانت عمدها أنا وحنا واركا هدي دورشة هالقفية هالعضلة الصمي يهدي دورشة اللي احنا نصدح على الصمي انتو بواسل حال وحس بدلها يمالي وحا بضنا يمسوق ماسوق وحا اسيسين عايدتك ولا لها ها وح فائده وبلشد اسو كردا يمجرت محايا لي داتكو ولين مقارن لقالهان فكرهان منا لها ودنك الشرعي نظام ee dadka kala saaray marka doorasho lagu miliyeen hadda hada eeto qofba wuxuu laga yaabaa inuu markuu dhageysto codka maqalkan uu yiraahdo oo maxaa u leeyahay sharci doorasho ma jiro sharci doorasho waa jira dawladda dhexe iyo gobolada nacan wax qoran waa jira laakiin wax qoran muxuu yahay waa wax process ah hadii sanduuqa sidaan noqdo sahal la yeelo tirakoobka inta sameeyneysa intaas ay noqonaysa awo sharciiga qoran oo taabgalay oo jira oo qof lagu qaaday intaan doorashada la qabin hadii si qof uu si khald u campaign gareeyo meel ku qoran tahay miyaa jirta qof lagu dabaqay miyaa jira aw sharciiga qoran oo hirgalay ama hirgali kara oo ka hadlaya hadii qof intii doorashada lagu jiro oo dawlad shisheeye lacag ka soo qaato wixii laga yeeli lahaa aw sharciiga qoran oo ka hadlaya intii doorashadu socoto hadii qof laarush u bixiyo oo laarush ku soo bixiyo waa ognahay gidi wuxuu ku soo bixin laarush sharcigaas ma qoran yahay maya hatta hadu qoreyha mataab galay oo qof lagu dabaqay miyaa jira male marka walaal waxa weeye faysalo waa ka xumahay inaan la yeesaa laakiin annaga waxaan nahay dad muslima qofka muslimka waxa saaran hal mas'uuliyad oo weyn oo waxa leedahay xaq hadal sheego xaq waxa weeye dadkeenu
waqtiga xaadirka ah ma gaarin mana haddadkeena kaliya dhammaan dadka waddamada saddexaad ku nool oo dhan sababahan kuu soo sheegay awgeed ma gaarin doorasho haddii doorasho loo qabtana mid fardi ah ama mid xildhibaano ah ama mid ay odayaal soo xulayaan middee doonto haddii la qabtana waxa kelihii oo laga dhexlaayo waxay noqonaysaa musuqmaasuqo sii bata iyo iyadii oo lagu diriro oo la isnaco wayahay gabagabadii dabcan waa barnaamij aada u mugweyn qaybo dambe oo badan ayaan insha allah aanu ka warsan doonaa doctor cabdicasiis gunaanadkii waa maxay maxsuulka ama waa maxay talada la gudboon haldoorka soomaaliyeed inkastoo su-aashii aan ku weydiiyey ee dambe aan ku raaciyey khudbaddii madaxweyne saciid cabdullaahi deni aan jeclaan lahaa inaad igu yara darto isku soo xoorinta dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedada guud ahaan waa maxay waxa la gudboon waa maxayse taladaada soo dhawo mar kale anigu waxaan hayaa hal talo oo aan isleeyahay maslaxa ku jirta taladaasna maaha waxaan anigu iska qiyaasay ee waa waxaan goobjoog u ahaa oo aan soo arkay oo natiijadeeda ogahay waxaan ogahay markii soomaaliya burburka uu ka dhacay oo riwaayadda beenta la sameeyey oo dadku inay soomaalidu ay qabiil u direen oo wax jira aanan ahayn haba yaraatee markanaan ka hadli karna arrintaa labada meel oo markiiba dadkii joogay oo indheergaradka ay is-urursadeen oo ay nidaam ka sameeyeen waa somaliland iyo puntland wax alla wax kastoo aad arkaysa faysalow oo wanaaga oo ka jira somaliland hadday noqon lahayd ganacsiga hadday noqon lahaa waxbarashada saas ileeg puntland wax alla wax kasta oo nidaama oo jira horta waxaa la sameeyey intii aan la dhisin puntland dowladdeeda saasi la-eg wax kastoo wanaaga iyo maxaba iyo isjacayl iyo dadku inay wax wada qabsadaan oo ay innovative noqdaan somaliland waxa weeye intii aan la samayn somaliland wixii ka dambeeyey markii la dhisay somaliland wixii ka dambeeyey 1998 markii la sameeyey puntland waxaa la cunayey dadku waxay cunayeen maxsuulkii wanaagsanaa oo la qabtay waqtigaa hore yaa weeye marka dadku waagaa shaqaynayn dadku waagaa shaqaynaya waxay ahayn dadaan la aqoon oo heeb walba sita oo rag iyo dumar leh oo aan sawir laga daba sidan oo aan jaakad lahayn oo aan xafiis lahayn oo iska waxqabsi ku shaqaynaya dadkuna ay u hogaansanaayeen waxaan shaahid ka ahay waxaan ku sugnaa puntland dadkaasi inay xataa interpolka intay la xiriiraan ee qof alla qofkii dambiilaha waddanka ka baxsaday intay soo celiyeen ay qasaasayeen haddana waxaa dhacaysa in xabsi intii la jabsado maxbuuskii lala baxo markay dowlad iyo ciidamo asluub iyo maxkamada ay jiraan soomaalidu heerka ay maanta joogto waxa weeye heerkay yurub joogtay 1500 sano markay taariikhdu ahayd dadku weli ma gaarin in ay nidaam dimuqraati ah ama nidaam doorasho ah samaystaan inta laga gaaraya waqtiga yurubu waxay ku qaadatay waadaayt waa ka soo sheekeeyey 400 sano inay dimuqraadiyadda ay hadda rabaan inay cid walba u huwiyaan ay samaystaan waxay ku qaadatay 200 sano inay doorashooyin samaystaan faysal mid keliya rabaa inaan kuu sheego si dadku u fahmaan waxa aan ka hadlayo 1965 ma waqti fog baa weli maraykanka dadku waxay mudaharaad ku sameynayeen magaalada yiraahdo selma oo ay lahaayeen doorashooyinka si fiican loo qabto 1971 maraykanku dadku waxay sameynayeen mudaharaad ay lahaayeen 18 sano waa gaaray hana la doorto dumar waxaa jira faransiis oo nool oo 70 sano ama 75 sano jira oo waqtigaas 70 sano ka hor maantay doorashooyinka loo diiday waxna laguma gaaran maalin soomaalidu waxay rabaan mar keliya bulsho boqolkiiba inta badan aysan waxba akhrin waxba qorin waxba adduunka la socon dhaqaale ahaanna ay yihiin dad dhaqaale ahaan liita inay nidaamka ugu dambeeyey u boodaan maaha saas waxay u baahan tahay waqti waxay u baahan tahay inay dadka odayaasha ah oo gobollada kala duwan joogo iska wax u qabsi ku shaqaynayaan ay nidaam sameeyaan waxay u baahan tahay muddo kadib in intii gobol iyo magaalo israaci kara laisku xiro waxay u baahan tahay markaas in loo gudbo in nidaam la samaysto in mar keliya calan la taagto xoogaa yaroo isku hayba oo yidhaahda meeshaanaan degaynaa dowlad waa noqonaynaa natiijadeena waa aragnay waana laga shallaayey waana lagu bi'i doonaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa maanta qaybteennan waa maxay dimuqraadiyadda maxaanse ka fahansannahay barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taxana ah doctor cabdicasiis maxamed sakar waa aqoonyahan soomaaliyeed
oo runtii aad wax badan uga qoro ee talooyin badan ka soo jeediya ee lana aanu unug liiraado tayo oo runtii fulsu yahay Nairobi ee rajo aan liiraado rally aada Nairobi iyo Canada ee mudana runtii barnaamijkan oo barnaamij kooban aha aad ayaa kaaga mahadcelinayna ee waxaan runtii aynu bulshadeena la wadaagi doonaa wax badan oo ka daahsoon ee aqoonyahanka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay in dadkiisa u bidhaamiyo noloshooda halkay ku xiran tahay marka la waxaan ku leenahay mudana guuleysto wa maasantahay